kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta naga daawatay tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale armaha dhacdooyinka xiisaha leh kuwaas oo alaaba aan kugu soo gudbin warbixin xiisa leh oo dibu milicsi leh kuwaas oo kala horlaga qoray armaha bollywoodka oo nasdhaana waxyaabaha ma ogtiin ayay qayb ka tahay oo daawadaashiina waa la wadaagi kartin ee ku taxanbartaa tusmada filmada hadda warbixintan ay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laga soo bilaabo ashwaareeraha bashan loo geeyay bika badhkun atirishooyinka bollywoodka kuwaas oo iska diiday inay la shaqeeyaan jilaayga salman khan bollywood beejan actor salman khan ayaa wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu guulaha badan ee bollywood industry taas oo sidoo kalena atirisho walba ee markaan ay jeceshahay in jilaayga salman khan ee filmi kala soo muuqato salman khan ayaa bandhigadiisa uu ka sameeyey muddada 30 sano oo ku jiro qaybaha bollywoodka waxaana noqday mid soo jiita qulubta dadka taageerayaashiisa waxaana sidoo kale salman khan uu yahay mid markaan filmka tiger 3 kala soo muuqan doono atirishada katrina kaif hase ahaatee waxaa jiraan atirishooyin kuwaas oo iska diidan in ay jilaagan la shaqeeyaan hadda waxaan isla eegi doonaa jilaayaashaas laga soo bilaabo ashwaareeraha bashan loo geeyay debika badhkun atirishooyinka liiskan ku jiro ee iska diiday inay salman khan la shaqeeyaan iyo sidoo kale sababaha ka dambeeya in jilaagan ee filim ee kala soo muuqdaan in ay gaashaanka u durureen hadda waxaan ku bilaabi doonaa atirishada ashwaareeraha bashan salman khan iyo sidoo kale ashwaareeraha ayaa wuxuu yahay mid wada sheekaysigooda iyo xiriirkoodii soo jiitay indhaha miidiyaha iyo qaybaha dadka hinduuga kadib markay kasoo wada muuqdeen filmka hamdil de jukesanam kaas oo la duubay 1999kii labadan ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu yeeray magaca golden couple of bollywood kuwaas oo ah lamaanaha dahabiga ee bollywoodka hase ahaatee waxaa la sheegay in xiriirkoodu soo gabagabooba sanadii 2002 taas oo sidoo kale ashwaareeraha ee markaas kadib ee iska diiday inay la shaqeyso jilaaga salman khan liiska labaad ay waxaa ku jirta tirishada debika badhkun batan actress debika badhkun ayaa waxa ay ahayd mid aad ugu kulan marar badan inay film la sameyso jilaaga salman khan hase ahaatee waxaa la sheegay wararkana taas oo labadan ee la sheegayna filmo badan ee iskugu talagalay hase ahaatee nasiib wanaag ayaa waxaa mashruucyadooda noqdeen kuwa markaan gudo gala hase ahaatee debika badhkun ayaa waxa la sheegay inay iska diiday shan film kaas oo ay kala soo muuqan lahayd jilaaga salman khan filmadaasna waxaa qayb ka ah filmka sultaan liiska sidoo kale waxaa ku jirta atirishada Kangana Ranaut bollywood queen Kangana Ranaut ayaa mar waxay sheegtay xilli wareysi ay bixisay in ay filmo badan loo soo jeeday kaas oo ay salman khan kala soo muuqato waxaana sidoo kale loo arkay in atirishada markaan in ay iska diidayso in film ay kala soo muuqato salman khan sababaha ay u diidayso in salman khan filmada ay kala soo muuqato ayaysan wareysigaas ku cadeynin qayb waxaa ka sidoo kale atirishooyinka iska diiday Sonali Badri salman khan iyo sonali badri ayaa waxay kuwa filmo badan ka soo wada muuqdeen sida jira waxaana sidoo kale ka soo wada muuqashadooda xagga kamerada ee naqtay mid alaaba ee tahay mid dadka ay soo wada jiiteen waxaana sidoo kale ka soo wada muuqdeen filmka hamsa sadhe iyo sidoo kale jal meerabai sonali iyo sidoo kale salman khan isfahamkooda ayaa wuxuu noqday mid taageeraasha ay naqtay mid ay aad ula dhaceen hase ahaatee wararka ay waxay sheegayaan kadib dhibaatooyinka ee sidoo kalena uu geystay jilaaga salman khan inuu toogtay xayawaan kasii nabaad guuraya dalka hindi ee black bag xilliga ee duwan filmka hamsa sadhe ayaa waxaa la sheegay sonali intaas kadib ee iska ilaalisay inay la shaqeyso jilaaga salman khan liiska sidoo kale waxaa ka mid ah atiishada tawinkal khanna actress tawinkal khanna ayaa waxay tahay mid muddo sanadooyina ka maqan in filmada bollywoodka ka soo muuqato waxaana sidoo kale salman khan kala soo muuqata filmka jabbaar kasiise hotahe kaas oo la daawaday 1998 isfahamkooda xagga saashada ayaa waxay noqotay mid taageerayaasha aad ugu helen hase ahaatee wararka waxay sheegayaan in tawinkal khanna mar kale aysan dooranin inay la shaqeyso jilaaga salman khan liiskani waxaa ugu dambeysa atirishada olmila matongdar ormila isoo ka salman khan ay waxa ka soo wada muuqdeen filmka janasam jakaru kaas oo sidoo kalena filmkaas ee taageerayaashood aad ay kaga wada helen hase ahaatee filmkaas ayaa wuxuu ku filad garoobay inuu bandhig fiican ka sameeyo qaybaha tiyaatarada waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in sababaha atishan ee iska ilaalinaysa ormila ina mar kale aysan la shaqeynin salman khan ayaa waxaa loo nisbeeyey guuldarada ku yimaada filmka janasam jakaru intaan ku soo koobayna muuqaalkan ee warbixintan maanta aan ku qaadaa dhigayna jilaaga salman khan iyo sidoo kale atirishooyinka bollywoodka ee iska diiday inay la shaqeeyaan jilaagan iyagoo sidoo kale sababooyin kala duwan ay u cogsadeen haddaad warbixintan ka heshaan labadaaga asxaabtiin sidoo kalena leegna noo saara waad ku mahadsantahay allah habsaad muuqaalina u daawataankankii saxigana nabadgelyo